بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب الكولنتي وعن أو ونكسن حلقا ويوتيوب كينا نحور كبرركا وحاكو سؤلواتان وراركي يوغو دنبية يا صماليا قوضو بدا آدوان دونتان وحاكم النقون دونا كوسيما هاي أدن نبات سوغد دي يسردون كقرانك صماليا اللو دورتي كورسي وحوب إبر لحدن يتضب أو مورن حوغن وريوك تاغن يهي غولاها ميدوغا مشرحين تمدحوينا صماليا أو شاعيي موقف كودا كو أدن دورشوين كصماليا iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan kulamadooda iyo wada tashiyo oo la yeelanayaan bulshada Soomaaliyeed kadibna ay go'aan ka gaari doonaan xaaladda guud ee Soomaaliya sidoo kale waxaan idii soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay doorasho hadda ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dawlad goboleedka Galmudug wafdi ka socda maamulka Soomaaliland isla markaana Muqdisho ka tagay oo gaaray magaalada Baydhabo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-keena nuxurka wararka waxaan ka codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana aad u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamada aan u yeelano waaga ka dii aan ku bilowno agaasimaha sida gumeel gaarka ah u haya hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhawaan waxa loo doortay inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Ferey ayaa hadda waxa uu yahay kusimaha taliyaha hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa uu noqonayaa sargaalkii ugu horreeyay ee ciidan jago sare ka haya haddana doorashada markaa ka qayb gala waa nin dhalinyaro ah Yaasiin waxaana sidoo kale la sheegay inuu jiro da'da soddomaadka weli waxa uu hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ku soo biiray xilligii General Cabdiraxmaan Maxamed Tuuriyare uu hoggaaminayay hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka bishii Abriil 2020kii ayaa Yaasiin loo magacaabay taliyaha Niza ee gobolka Banaadir waxaana markii dambe loo dalacsiiyay taliye ku xigeenka Niza ee Soomaaliya haddaba saddex arrimood oo ku saabsan Yaasiin Cabdullaahi Ferey ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa Yaasiin Ferey iyo kiiska ikraanta liil kusimaha hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Ferey haddana loo doortay xildhibaan ayaa waxa uu ka mid ah ragii lagu eedeeyay sidii loo waayay ikraanta liil faarax isla markaana hay'addaasi ay ka tirsaneed siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan qoyska Ikraan Taliil ayaa sheegay inay aad uga shakisan yihiin Fahad Yaasiin, Yaasiin Ferey iyo sidoo kale rag kale in ay ku lug leeyihiin kiiska lagu waayay Ikraan Taliil Faarax asbuucii la soo dhaafay sida uu shaaciyay dacwad ugaha maxkamadda ciidamada qalabka sida General Cabdullaahi Buule Kamey waxaa guddiga baaristu ay waayeen caddeymo muujinaya in saraakiisha sarsare ee Nisa ay ku lug leeyihiin arrinta Ikraan Taliil Faarax ayuu yiri dacwadda ay qoyska Ikraan Taliil u gudbiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya bishii September ee sanadkan ayaa waxaa lagu sheegay in ay markaa dacwo ka yihiin Fahad Yaasiin, Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud Yaasiin Ferey, Cabdullaahi Kulanajiis iyo sidoo kale Cabdiqani Diirere oo loo garan og yahay wadnaqabad Ikraan Taliil Faarax ayaa markii ugu horreysay waxaa la waayay habeenkii 26-kii Juun oo gudaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dabaaldeg aad u xoogan u hareeyay waxaa markaas muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV ay soo bandhigtay gaari saaruf ah oo ay leedahay hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya isla markaana Ikraan Taliil Faarax halkaas ay ka raacday muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen Ikraan Taliil isla markaana ay dileen balse dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyay warkaas iyagoo sheegay inaysan ku lug lahayn kiiska gabadhaas ka tirsan hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma sheegin waxa keliya ah ee dowladda laga hayo ayaana ay Ikraan ay afduubteen Al-Shabaab isla markaana ay dileen Yaasiin Ferey iyo magacaabista hay'adda Nisa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Yaasiin Ferey u magacaabay in uu noqdo kusimaha hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxaana xilligaasi taagnaa khilaaf adagoo u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble wax yar kadib magacaabista Yaasiin Ferey waxa uu ra'iisul wasaare Roble u magacaabay Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe inuu si ku meel gaar ah u qabto xilka hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa markaas wixii ka dambeeyay ra'iisul wasaare Roble shaqo joojin ayuu ku sameeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasimihii Nisa ee hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tallaabooyinkaas si cakireen xiisadii ka arursaneyd hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka taas oo markii dambe ay ka heshiiyeen Farmaajo iyo Roble Yaasiin Ferey iyo doorashada
مانتا ايا ياسين عبد الله محمود ياسين فري وحال لوغو دورتي مغالدا دو سمرا بي حرونتا دولاد غوبليهد كغل مدوك ان كستو عباشا بدن اي كتاغان تاي كرسيغا هوب لحدن اي تدبا ميد كميدا اضياشا شيغي ان اي كرسيغان او يهي ميد كودا او لغو مغعابو نبادون علي حسن علي علي جيست او بي بي سي دالها اللي ايا شيغي انو يهي اوداغا رسميغا اها اي كرسيغا سي ترسيغيو سي اي هوب لحدن اي تدبا waxaana sidoo kale isagu u sheegay inuu og yahay ergada joogta magaalada Luusamareeb inaysan ahayn kuwa beesha ay leedahay dood ayaa ka dhalatay talaabooyinka gudiga doorashooyinka ee warqadaha aqoonsiga diiwaangelinta ay ku gudoonsiiyeen taliyaha ayaa nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Yasiin Cabdullaahi Maxamuud Yasiin Fari arintaas ayaana sidoo kale lagu tilmaamay mid hareer marsan habraaca doorashada golaha shacabka nabadoon Cali Jeesto ayaa ku doodaya in isagu marka uu yahay qofka xaq u leh soo xulida ergada hab lixdan iyo toddoba waxaan ahaa nabadoonka beesha oo lagu matalo kursiga tirsigiisu yahay hab lixdan iyo toddoba oo deegaan doorashadiisu isla markaana ay tahay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu wargeliyay kursigaas in la soo dhajiyay waxaana uu istaagay sidii doorasho hufan marka aan u qaban lahayn dhanka kale afayeenka doorashada dadban ee Soomaaliya Axmed Aadan Dagaal Axmed Sabiina ayaa sidoo kale sheegay in ergada kursigaas 67 uu soo xulay Boqor Cabdullaahi Geedishador oo ah odayga guud ee reerkaas iyo sidoo kale nabadoon kale oo la socday kuwaas oo uusan ku jirin nabadoon Cali Xasan Cali Cali Jeesto waxaana sidoo kale baraha bulshada lagu arkayay sawirada Boqor Cabdullaahi Geedishador oo ay la joogaan qaar kamid ah musharaxiinta kursigaas ku tartamayay waxaana sidoo kale dadkaasi kamid ah Yasiin Fari oo ah ninka musharaxnimadiisa uu muranka badan marka ku gadaamayay musharaxiinta qaar oo war saxaafadeed soo saaray iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaleba waxa ay si gaar ah caro ugu muujiyeen go'aankaas iyagoo sidoo kale sheegay in xeerka la isku og yahay uu ahaa mid dhigaya in saraakiisha xilka haya aanan loo ogolaanin doorashada ilaa iyo inta uu iska casilo 3 asbuuc ka hor waqtigaasi guddiga doorashada ayaa sheegay in qodobkaas uu saxan yahay habraacuna uusan cidna ka reebi karin doorashada muddooyinkii la soo dhaafay Yasiin Cabdullaahi Fari ayaa doorashadiisu waxa ka taagneyd muran aad u xoogan waxaana sidoo kale maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug nabadoonada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha marooyin gaar ahaan macalin Diblaawe ayaa aad waxay uga soo horjeedaan doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaana sidoo kale Yasiin Cabdullaahi Maxamuud Yasiin Fari taageersan qaar ka mid ah nabadoonada iyo sidoo kale Boqor Cabdullaahi Geedishador oo ah boqorka guud ee beesha Waceysle ilaa iyo hadda lama oga waxa laga yeelin doono kursigan muranka xoogan uu ka taagan yahay waxaana sidoo kale warar soo baxay ay tilmaamayaan in qaar ka mid ah nabadoonada iyo sidoo kale siyaasiyiinta joogta Muqdisho ay yeelan doonaan kulan gaar ah isla markaana kursigaas ay ka arrinsan doonaan waxayna sidoo kale soo saari doonaan go'aan lama filaan ah sida wararku ay tilmaamayaan oo ka dhan ah taliyaha hay'adda nabad sugada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Yasiin Cabdullaahi Maxamuud Yasiin Fari dhinaca kale kulan ay isugu yimaadeen inta badan xubnaha golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsamay gudaha Muqdisho kaas oo iyagu markaas saluug looga muujiyay hanaanka doorashada dalku ay ku socoto kulankan ayaa waxaa shirgudoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaana sidoo kale diirada lagu saaray doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay gudaha waddanka Soomaaliya musharaxiinta ayaa sidoo kale uga wada hadlay cabashooyinkooda iyo sidoo kale walaaca laga qabo doorashada hadda socota qaarkood kuwaasi oo laga qalluuciyey hanaankii saxda ah ee loogu talagalay afayeenka golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Daahir Maxamuud Gelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin in sida hadda ay wax u socdaan uu dalku markaa ku ridayo burbur baahsan oo aanan markaa la mahadin waxa aan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale la wadaagno waxa si buuxda ugu qanacsanahay sida ilaa iyo hadda ay wax u socdaan waxa ka dhalan karta ayaana ah burbur baahsan oo dadka Soomaaliyeed ku habsada oo aanan la rabin inuu dhaco annaga oo nool oo wax ka qaban karno ayuu yiri sidoo kale waxa isagu u sheegay in doorashada boobka ka bilaabatay dalku ay meel xun gaarsiin doonto Soomaaliya isla markaana aysan marnaba aqbali doonin oo ay uga gudbi doonaan hanaan midkan ka gedisan sidoo hadalka u dhigay midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sameyn doonaa kulamo isdaba joog ah oo maalmaha soo socda dhaca oo aynu uga tashanayno samata bixinta bulshada Soomaaliyeed iyo hanaanka boobka ah iyo burburinta looga samata bixi karo ayuu yiri Daahir Maxamuud Gelle sidoo kale afayeenka golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya
ayaa isagu waxa uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada maadaama uu guluhu isla qaatay in laga horimaado hanaanka ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sababta ayuu sidoo kale ku tilmaamay inay tahay sida ay wax u socdaan inay aad u khaldan tahay waxay tahay in aan samata bixin ka hadalno oo aan annaga iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ugu gudubno hanaanka guracan ayuu sidoo kale yiri golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta badan si wada jir ah waxaysan uga hadlin hanaanka doorashada waxaana sidoo kale xilligan u muuqda in ay si midaysan u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo madmadow aad u baahsan marka uu ku gudaaman yahay waad ku maasantiin daawashada muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato youtubekeena nuxurka wararka waxaan kaa codsanaynaa in youtubeka subscribe inoo saarto muuqaalkana like aad inoo saarto asxaabtaadanadu share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelanoona ku maasantahay daawashadaada